بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت بمالك سجل هذا الدعال هذا كجوكتان ومرك هلا يبرنامج ديني تعانها هاتك لسعوتين ايرو تي في وبرنامج كيني أنا ومقع دارني تعانها ها أما قبان ويالك ها سويال يسينجي سويال يسينجي وحينو مانتو كسو قادم دونا حبين عصب وينو دونينا إنا نو دعفرنا ونا ومقع دارني سيدابو كلو مي أما يكلون تي سويالك أما تاريخ دا أمد الصوماليين وبرنامج آد وقروين ومقوين ونباهن إن ما لبدن لغا جوكسدو لا ولبطسدو دراسدين يعلمي أفيد يميد كلابا لغو إيغو لكن إنت إلهي نغا غرانسيي أما آن كسو دراسدين أي أيانو برشدا وسو حبي دونا برنامج كان سيدابو كلو مي أفكا سويالك أما تاريخ دا أمد الصوماليين waxaan ugu baaqaynaa hadeen nahay bahdo Airo TV gaar ahaan hay'adda loo yaqaan Carre Eleg oo hoos tagto hay'adda Guud ee liraado Somalitology waxaan ku codsanaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo jecel inay qayb ka noqoto cilmi baarista ama sida raad raaca ama tixraaca ama halka uu waxa sababay arrimahan in ay sooyaalkeen ama taariikhdeen ay lunto waan soo dhaweynaynaa barnaamijkeenan waxa uu noqon doonaa sida qaalibka ah saddex qaybood ayaan u kala saafi doonaa sidaan hore u soo sheegnay ama aan u kala qaadi doonaa saddexda qaybna waxay kala yihiin kow taariikh afeed waxaan isku dayi doonaa inaan adeegsano cilmiga linguistiga loo yaqaan ama cilmi afeed cilmi afeedkaasi oo aan qaab taariikheed iyo heerarku soo maray iyo waqtiyadii kala gadisnaa aynu ka hadli doono waxaynu ka hadli doonaa cilmi afeedkan xanuunada ku dhaca afka ama hagaasiya ama ragaasiya ama sababa in uu ka baxo saxda waxaa kaloo barnaamijka kaga hadlaynaa qodob ah taariikh diimeed diimihii samaawiga ahaa iyo saameynta ay ku yeesheen noolaha adduunka ku nool ayaa iyaduna kaga hadli doonaa qodobka saddexaad ee barnaamijkani musalsalka ah waxa weeyaan taariikh dhaqameed dhaqanka iyo hidaha iyo caadada isbarkan oo soomaalidu ay lahayd intay jirtay iyo dad yoogii ee wax la wadaagayeen la jaalka ahaayeen iyo dad yoogii ku soo biiray ee dhaqamada u keenay iyo caadooyinka iyo hidaha iyo dad yoogii ka dheegtay ama ka qaatay soomaalida dhaqan iyo caadi iyo hidaba ayaan iyaguna kaga hadli doonaa qaybtan taariikh dhaqameedka waxaa kaloona kaga hadli doonaa hide iyo caado hido suulay oo hidihii bulshada isu gudbinayeen qarniyo qarniyo oo suulay iyo caadooyin barxamay caadooyin dadyoogka la gadisan ay dagaaladeenna keeneen oo ku barxamay caadadii hore ee soomaalida ayaa idin kaga hadli doonaa qodobka marka aan doonayo inaan ku bidaxa furo barnaamijkayga ugu horreeya waxa weeye taariikh afeedka barnaamijkeenan markaasa hor u sheegay waa daafur maanta markaa intaa aan insha allah ilaahay naga garansiiyo ayuun baanu kulley isku dayanaa inaan bulshada la wadaagno taariikh afeedka ama afka sidiisaba waxa la yidhaahdo sidaa hore u sheenay waxaa jira afka xanuuna ku dhaca waxaa jira sagaal xanuun dile ama sagaal cudur oo afka ku dhaca sagaalka cudur way kala halis badan yihiin ama kala saameyn badan yihiin kooga ugu mugweyn markaa inta badan wax la daraasadeynayo waxaa ka mid ah adeegsiga afka oo meesha ka baxa sidiisaba afku waa wax nool shayga noolna wuxuu u baahan yahay dabiib wuxuu u baahan yahay daryeel wuxuu u baahan yahay ilaalo wuxuu u baahan yahay wax lagu soo biiriyo la canqariyo la barbaariyo la kobciyo la koriyo ayuu u baahan yahay qodobka marka ugu muhiimsan ee afka ku dhaca xanuunka ku dhaca waxa weeye waa adeegsi la-aanta afka marka meesha ugu sahlan xaqiiqdii aynu markaa iminka mari doono innagoo adeegsanayna afka soomaaliga ee guunka ah iyo meeluhu soo maray waxaanu ka bilaabi doonaa kuwan soo socdo soomaaligu waxaa lagu tilmaamaa inuu qayb ka yahay afafka ugu guunsan adduunka maanta aynu noolnahay laakiin barabixin badan ayaa lagu sameeyey iyo hardi iyo haraatiyo iyo hardi baa lasugu daray afku sidiisaba waa horesaan u sheegnay waxa uu leeyahay ama uu xambaarsan yahay hidde iyo dhaqan iyo nidaam iyo nolol iyo deegaan iyo wixii markaa dhacay ayuu afku xambaarsan yahay afku waa uu ka weyn yahay dadka dadka iyo afka afka weyn innagoon adduunyadan joogin ayay awyaasheen af soomaali ku hadlayeen
af soomaaliga ay ku hadlayna iyaguna waxaa kasii horreeyay qarniyo iyo qarniyo. Afku marka mar walba waa meelaha ubucda ama bucda loogu yimaado wixii dhacay. Tusaale haddaan u soo qaadanno diinteenna islaamka ah, qur-aankeenna kariimka markaanu eegno, waxaa ku soo arooray qisooyin aada u fara badan. Qur-aanka marka laga hadlayo yacni qayb rubuc ahaan waa qisas ama waa qisas ambiyaa oo nebida lagaga warramayo, ama qisooyin dad xadgudbe lagaga warramayo, ama qisooyin dad kibri lagaga hadlayo, ama qisooyin dad yacni muxsiniina oo dhulkooga ka haajiro looga warramayo. Qisooyinkana waxaa looga warramaya bini-aadamku inuu ahaado qof og wixii dhacay, waayo qur-aanka kariimka wixii tegey iyo waxa taagan iyo waxa imanaya, tagtadi iyo taaganta iyo timaadada qur-aanka kariimka ayay ku dhan tahay. Waana tan leeyahay qur-aanka barta oo fahma oo wax haddana ku jira kala soo baxa. Qisooyinka marka oo dhan waxay xambaarsan yihiin caadadii markaa jirtay, afkii markaa lagu hadlayey, xaaladii markaa taagneed, dadkii geesiyada ahaa, dadkaasi ma waxay ahaayeen dad Ilaahay rumeeyey, ma waxay ahaayeen dad awaamiirtii Alle ka hor yimid, ma waxay ahaayeen dad masaakiina, ma waxay ahaayeen dad wax haystay. Afkeenna marka waxa uu ka mid yahay afafka soo jiray waxyaabo badan oo afka uu xambaarsan yahay, oo waxaa jira markaa dib u eegto ama erey maalmeed aada isticmaasho, markaa dib u bilicsato aada ogaanayso guunimada afkan uu leeyahay. Waxaan markaa dib ugu noqonayaa abuuristii aadam, aabeen aadam calayhi salaam ayaan dib ugu noqonayaa. Waxaa jira sideedaba shirqoollo adduunyadani, shirqoolkii ugu horreeyey ee ka dhacay waxaa loo maleegay aadam, awoogeen aadam ayaa loo maleegay iyo ooridiisi cawa. Shirqoolka waxaa maleegay shaydaan ayaa soo maleegay. Shirqoolka maalintaa dhacay ilaa maalinka maantana wuu socdaa, oo shayaadiintu weli shirqooladii way wadaan, iyagoo qaab shaydaan maroola ah oo aadama iska dhigaya, iyo qaab u samaysan shaydaanka sidiisa ahaaba u samaysan, iyo fallaaro iyo awaamir iyo tiknolojiya isticmaalayaan. Waxaynu ognahay turaanturadii loo geystay aadam calayhi salaam iyo ooridiisa cawa ee jannada ay kaga soo baxeen in ay saadaasheeda ama ay soo maleegeen shaydaan, sida ay culimmada xusaya halkan ku qoran ama axaadiista iyo qur-aankuba inoo sheegayo. Abuuristii aadam calayhi salaam, malaa'igtu waxaa jira in ay ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisteen ama ay weydiiyeen sababta loo abuurayo makhluuqan, waayo waxaa la yidhahdaa afartan kun ilaa konton kun oo sano makhluuqa aadamaha waxaa ka horreeyay jinka. Jinka oo la yidhahdo markaa dunida wuxuu ku keenay fasahaad iyo dhibaatooyin fara badan, waa taariikh dheer, ma doonin aan galo, laakiin waan dulmarayaa. Haddana malaa'igtii waxay ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisteen makhluuqan waxa loo abuurayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arke falsan, waa abuure, waa unke, waa oge waxa imanaya iyo waxa dambaba. Shay uu ilaahay abuuray oo maalaayacni loo abuuray ama wax aan dadnimo iyo karti iyo dadnimo lahayn ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u hiiliyey aadamaha. Aadamaha waa loo hiiliyey oo waa la abaalaystay, abaal baa loo galay. Sababta abaalku muxuu yahay? Afar abaal ayaa aadamaha loo galay oo makhluuqa kale uusan haysan. Mid waa kow. Marka koowaad, aadamaha waxa weeye ilaahay baa gacantiisa ku abuuray, oo waatan aadam dhoobo laga abuuray, malaa'igta loo soo diray dunida, waata la yidhaa cantoobo keen, cantoobo cara ah oo nooc walba leh, oo tan madow ah, oo tan cas ah, oo tan caddaanka ah, oo tan dhexdhexaadka ah. Labo, ilaahay baa ruuxdiisa ku afuufay. Saddex, malaa'igta ayaa la amray inay aadan u sujuuddo oo run ahaantii ay awaamiirta Alla qaadato ilaa ibliis mooyane. Afar, maxaa la baray aadam? Aadam waxaa la baray wax waliba oo dunidan guudkeeda yaalla manfaca iyo magaca uu leeyahay. Baritaanka aadam inta aanan qodobkii afaraad, qodobkii ugu dambeeyay, intaan malaa'igta u sujuudin, baritaanka aadam marka la baray wax walba micnaha iyo waxa uu leeyahay iyo kan iman doonaba, waa meelaha iminka u baahan in la daahfuro. Tiknolojiyada iyo waxyaabaha cusub ee hadda la helayo waxay ahayd wax lagu sii ihaaneeyey. Malaa'igtu markii aadam la yagleelay oo la dhameeyey oo la dhammaystiray oo arwaaxdiisii iyo ruuxdiisii iyo maankiisii iyo garashadiisii la dhammaystiray, ayaa waxaa la leeyahay, aadamow, waata la leeyahay
شيء والبا يوحى وياه مجلس الشيخ وك وح والبا يمجلس المنانتي الشيخ يا ملائكة الله وتسجود لدى عيسى أول إله يو أديك وين وحمانك هفن إن وحى أن نبرتي أن نفرتي أم بقرننا لكن آدمها وحبا الله بري وحبا الله شيخي مان إيا كسبا لسيي ونس مامولا يا محو دير يا آدمه آدمه حلير يا هن بولي آدمه حلير يا دمع آدمه حلير يا دك دك سينو ومرك الله آدم روح دل وعفو في إسوا حلقة علاشة الجوك تر روح ده إن ديه سوا كا وكوا قبتي قدرت خط قدرت ده دمع إنه حابته إسوا نح أنت هو سجار الروح ده وتلليه دك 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 سينو يا بلا أدك لقى أبوه وحلقة إنه كاكني وحنا وقعد صعد وقعد ليه أفرت على الرماد آدم إلى هيك وقعد ليه لقوا يعني أبال صدي ما أنت الدنيا ميو كسب حيوية وهي أبدا نسوي الدين أيها ترى أفرت أمر كان كي مادو شيطان وكان بروي أفر كلا ترى أفرت أمر كان ده أفر كلا ترى واحد ترى واحد اللي رادو واحد ليس أمري واحد ليس كرهبي حلال يحاران شيطان وحي الله أمري أيو ديدي وكما ضح ديجي إنه سجود آدم هو كقب إسقلي إسويني إيه أنه نار لقى أبوري آدم نوب لقى أبوري وسجود مايو آدم عليه السلام واللود ديجي وحلي ده وحلي ده عدو وكوبات والشيطان أديجي أوريد هذا عو قال الجنة دام كدور دورت وحرب تن عبا عنا إلا جيت كم جيه ده موين جيت كم جيه اللي ده في سوماليا ماشى كويالي وحكست والله قال هذا الله ما قرن جيت كده راح ودوانين إلا مالك ما أنت قفك آدم بلا آدم هدي اللي هذا وح كاستقاله لكن خلك هفرن أما مفتاحها هتحاول أما جوري أنا ودبن يلي ما يوا وح نقول إيه هنيسن آدم مركا يسقونا وحي لقرا يا بوال وتران تري يا تران تري شيطان بتران تري وكير لوا أرمات أيوب بلان قاضي وحير آدم هو سببته لجوج دي لجيت كاين العنتم والله وارن كو هذا العنتم عمر دير نلاش هذا والنولان تأدوك الجوكت والنولان لبو waxaan doon asid oo adduunidan adiga maamuli doono wana labada aadamo ugu jecel yahay in qofka wax waligi noolaado iyo in wax maamulo inta markaan ka inimaadno aadam wuxuu socdaba wuxuu diidaba wuxuu hor wadaba waa ka galay ereyadan marka ayaa soo qaadan doona barnaamijkayga waxaan uga socdaa qaybta erey ilmi afeedka kuwana kamida buug waxa jira uu qoray qoraa Soomaaliyeed oo leeyahay Cabdirsaaq Buffalo Cabdirsaaq أو حاجي أو فارح اللي رادن جعل مقيسة شدحن بوق واحد هذا آدمس وورد أما آدمس وورز وديه آدم يلي هذا بوق بوق قاسمر كا وهي أول بدن بانك سوقري إن يان بان ما تك سوق هذا ليا آدمس وورد أرجع وورد أرجع إنجليش كم كذكتو يا وورد وورد أف سمالي كم كذكتو وهذا أركس إن وورد لقى صور دم بلاي هل كاسي أو لقى سوق هذا بوق غني waxyaabo aan aad ugu taageersanahay qoraha Cabdirsaaq Buffalo ayaa jira iyo waxyaabo aniga ku sii daray oo cilmi baaris ah erayada marka uu isticmaalay waxa kamid ku aan koob en aadan alayhi salaam waxa jira weed Soomaalida oranaysa erayadan marka eray marka ka tagto waxa ku xiran waa aadan waa eray aadan waa hadalkii aadan waa weedii aadan waa kalmadii aadan marka la isku jameeyo waxa noqonayaan erayadan marka waa dahfur waa arin u baahan qofka soo Soomaali oo xiisaynayo inuu wax ka ogaado afkiisa iyo gudnimadiisa inuu raadrac ku sameeyo erayadan waxa noqonayaan waa those words in as in English halkaas marka waxa noqonaysa eray oo weedii ah iyo aadan oo isku xiran halka ay dhig waxa kale oo jira af Soomaaligu waa af sharaxaya siduu ku abuurmay ayuu leeyahay qoruhu Soomaaligu waa af sheegaya isaga hadlaya isaga wax tilmaamaya siduu ku abuurmayna wuu si sheegaya waa qodob labo waa af wuxuu leeyahay karaameysan oo ugu yaraan qof mudakar ah oo buuxa oo qawi ah oo abuuray waxa uu leeyahay قروه أو يران قف كسمية أفكني وقف نبي أه أيو لي قروه أو ده أريا دني وأريا عجيب أو حسن أو أدق أو حكمة ديسن أو أوسن ده قف إسكا
سسميه جلك أوجيان وقف نبي أ سميه أيوله يقرم وحقله قرو ليه وأفكو على مريسن وعي جلين ديمت أفك الصومالي وقال ليه وحير وأفكو على مريسن وعي جلين ديمت وحامرك وسوق عطي أريد أن صوص عضو أريد أن صوص عضو أو أه ب أ ي ب ي ت ي ج يعني حرفها أف الصومالي وكوبي يردن وما A B C D E إلى Z أيو سوق عطي أريه أريد أن مرك وسوق عطي قروه وحاكم له كون صوص عضو وحير حرف كلي رادا بعض وكلا أيو كهل ب ب مروح النغنى ساويري وح ب أي أو ب أو ب أي أو هبل و ب أي أما بيرتي واي بعضي مروح النغنى يا ب ب وح ب ب أي أو مرضي أو تماضي وكسي سعودي وحلي يا مركا حرف حان قروه أيو دافريا وحير وحاجرتو أريد أصل كو وبح يبل يا بط يا بن يا بس يا بو يا بوش يا بع يا بق يا بر هذا تود إلا يو ألف بيت اللي فوق دمانيسا إريلا مركا هي عجب كل يوم حيتا هذا دين عكلا كسو عليك ستو هرجلا يا دبا جلا ليلا دب سماليكا كلي دتكم قفسي بوجا قنا بلقي يابا هذا هريك سو عليك ستي هذا جلا ستو اسكو معني سمينا يعني أفكا weedhiisu micina eray kasto oo dhinac laga soo qariyo micina u sameeyana waa af guuna oo dhalay afafka waa af haysta afnimadiisa waa af xajistay micnaha iyo martabada uu leeyahay marka wuxuu leeyahay bax oo kale haddii halka ka soo afriso waxay noqonaysaa habay noqonaysaa bax maxay noqonaysaa wax baxay oo tagay ama ha go'o ama ha dhinto ama si kale u baxo baxdii maxaa hoos socota marka halka la soo xaba jirta habku waa maxay sheyga baxaya xataa uu bururaa haddii ukunta ay burburto oo xab noqoto qofka waxa weeyaan waxaa jira soomaalida meeshii qud ku baxdo xabbaa lagu burburiyaa ama xabbaa lagu bururiyaa marka waa ismicneynayaan labada weedhood bax iyo xab labadaasi waxay labadoo tilmaamayaan siday wax ku baxeen iyo siday wax ku burbureen ereyga kale ee ku xiga bal bal mar bal waxaanu isticmaalnaa weed ah wuxuun bal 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 baan isleeyahay balkan eeg bal armay sidaas dhaantaa marna waxaa loo isticmaalaa bal waxyaabaha la yani barkin ama shay la barkado ayaa loo isticmaalaa mar bal wuxuu noqonayaa sanamkii bal oo kale ayuu noqonayaa oo bal isagaraba loo adeegsadaa haddaad xagga kale bal ka soo isticmaasho wuxuu noqonayaa lab lab kuwaa iyo marka waxaa la yidhahdaa lab iyo dhedig soo maaha ragga iyo dumarka ama male and female labku wuxuu sheegayaa bal ayuu sheegayaa labna waayo labku waa aadan weedhan markaa jumlada halkaa haddana wuxuu baruhu leeyahay qoruhu leeyahay waxaa jirta weed odhanaysa labadan lab adan marka waa lab iyo aadan kan lab waa aadan ayuu leeyahay marka laisku xirmaanosan maxay noqonaysaa labadan labadan wada socda kani lab waa aadan marka waa lab aadan marka bal baan soconay balna waxa weeyaan marna waa lab marna waa bal waxaa jirta bad oo kale baddu waan naqaanaa oo waa bad weyn bad mar waxaa loo isticmaalaa meel aad ku luntay ama ku hafatay ama ku baaxaa degtay oo badweyn buu gala badweyntii biyaha maahane badweyn kalaa jirta badweynta waxay noqon kartaa meel lagu lumay lagu ajarmay lagu baaba'ay lagu riiqmay bay noqon kartaa haddii bad waxa ka soo arasa dara waxay noqonaysaa waa dab dabkuna waxaynu naqaanaa waxa uu yahay siduu wax u gubo siduu wax u halaago siduu wax u baabi'iyo naartu waa dab waxaa kaloo jira ereyal waa badan yihiin laakiin waxaan oga socdaa murtidayda waxaan oga socdaa inaynu daafurno afka soomaaliga iyo guudnimadiisa qoraha marka buuggan wax badan ayuu qoray oo muhiim ah the adam's word ama weedhihii aadam buugga la yidhaahdo waxyaabaha marka aniga aan markaan baaray aan ku sii daray way badan yihiin iyagoon in baan ka soo qaadan waxaa ka mid a kuwaan soo socdo aadam calayhi salaam abuuristi markii la abuuray sida axaadiista iyo noo sheegaya culummadu muddo ayuu kelidii noolaa oo keligii noola ahaa
maalin maalmaha ka mid ah waa waqti dheer waa soo koobaya, ayaa isagoo hurda feeddiisa ama feed calaanta waxaa laga jeexay hawa oo ah oodidiisa inay noqoto loogu talagalay. Waata la leeyahay waxaanu idinka abuurnay, waxaa la idinku abuuray ama laydinka abuuray ama laydinka dhigay ama laydin sameeyey inaad isku xasishaan. Xasiliddu waa maxay? Xasiliddu aayad qur-aanku sidaasu leeyay, laakiin xasiliddu markaan af soomaali ahaan micneen waxay noqonaysaa inaad isku qanacdaan labadiinna, isdeeqdaan, is-aamintaan, isku xasishaan oo wada noolaataan oo dad wada negi aad noqotaan ayaa leeyahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay magaca dhabta ah inuu yahay cawo, cawo inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay, oo qoraalkan marka aan dabagalay ii soo baxday sababaha jira oo soo socda awoodood. Kow, aadam haddii mar feedhiisi laga abuuray ayeydeena cawo, cawo maxay ugu magacaasi maxay u qaadan kartaa? Cawo waxay u qaadan kartaa waa qof cawo badan, waa qofkii dumar ahay ugu horreeyey ee la abuuro, way cawo badan tahay oo wax waliba iyadaa ka ayaan badan. Cawada maxaa loo bixiyaa? Waxaa loo bixiyaa hablaha ama gabdhaha la yidhahdo way cawo badan yihiin. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay tahay qofkii ugu horreeyey ugu nasiibka ama hoodada badnayd, marka waa cawo. Iyadan waxaan leenahay iyadan cawaan oranaynaa. Qoruhu wuxuu leeyahay magaca ay wadato cawo mar waa dumar, maxay dumar ku mutaysatay? Waxay ku mutaysatay du mar, waa laba weedhood oo laisku geeyey. Af soomaali waxoogiis wuxuu ka koomaa laba weedhood oo laisku geeyey, laisku jamciyey. Waa dumar, waa du. Du waa maxay? Waa waxa aad duuday, waa leexin, waa ku leexin. War xoolaha sidaa u du, gaadhigayga du, qofkan baa qofkan halkan u duway, waxay duuday aadam. Du mar, waayo iyada ayaa inta badan ku dirqiyeysay mageeyada inuu cuno aadam. Aadam wuu diidanaa geedka mageeyada inuu cuno, laakiin cawo wuuna jeclaayo markuu jaleeco uu eego galgacaylka iyo uu qabo, iyo marka ay ku tiraahdo aadanow adduunyadan waan ku waaraynaa, adduunyadan waxa weeye sayid anigi adiga waxaanoo dadka boqor iyo boqorad bay noqonaynaa, way ku duwaysay. Marka dumar waa tii marku duwday, way duwday. Weedha kale marka iyadana cajaa'ibka waxa weeyaan oo uu qoraagu ka hadlayo, isla dumar cawo ayeydana cawo ee ku duwday inuu mageeyada cuno aadam calayhi salaam awoogeen, mar hadday magaca lahayd haddana magaca labaad ay dhadig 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 waxa weeyaan, haddana waxay fasiraysaa mageeyadii marka uu soo geedkii uu haabtay ee uu soo goostay ee uu dheh dig ka siiyey ee uu liqay. Marka hore magacii hore waxay ku mutaysatay mar du mar oo tii duuday ahayd aadam, haddana waa dhadig oo waa dhadig, waa lab iyo dhadig. Labku waa aadan oo waa kan lab, cawana waa dhadig oo waa ta dhadig. Ereyga dhadig marka wuxuu fasirayaa soo qabso, soo haabo geedkii, dabadeedna dig ka sii, tii marka ku qasabtay inuu dig ka siiyo ayaa ah dhadig. Weedhaasi markaan ka sii socno, haddana waxaa jira waa kale idan cajaa'iba weed odhanaysa dhoobadan, dhoobadan aadan calayhi salaam waxaa laga abuuray dhoobadan. Marka waa dhoob iyo aadan. Dhoob waxaa la yidhahdaa shay wax laga abuuro ayaa la yidhahdaa dhoob, oo waxaa la yidhahdaa waxani waa la dhoobay. Marka dhoob aadan, aadan waxaa laga dhoobay dhoobadani. Dhoobadan ayaa ah marka aadan iyo dhoobti. Haddii marka ereyo ciidaa ka badan ba halkaa ku qoran oo aynu dhammayn karaynin, in marka af soomaaligu uu yahay af guun ah oo ilaa waqtigaa soo taxnaa oo la barabixiyey oo la geesa garaacay oo la qariyey ayay sooyaalkeenu u sheegaya oo qodobkan ama dul taaganahay ah cilmi afeedka, cilmi afeedka qodobka ay dul taaganahay ayaa taa. Waxyaabaha kale marka ku jira shilkii dhacay iyo bardadkii markii gibageeyadii ay cawo iyo aadan uu cunay, maxaa bilowday oo qur-aanka iyo xadiistu inoo sheegayaan? Dhowr arrimood baa bilowday. Kow, waxaa bil waxa leedahay cawro. Marka hore way asturnaayeen, cawradoodana way ka qarsooneyd. Ereyga marka cawro waa erey isagana
halkaa ka soo unkamay, sirkii dhacay, dharkii baa ka dhacay, yacni hugii baa ka dhacay. Ereygaas markaa cawro, markaasuu unkamay. Cawro, yacni waxa weeyaan dharkii baa ka dhacay weeyaan. Waa erey markaa soo kumay. Erega kale ee markaa aniga iiga soo dhaxba halkaasna waxa weeyaan, waxaa markaa iyadana markaa unkantay oo samaysatay oo idab alla ku unkantay waxaa loo yaqaana geerida, geeri waayo dee jannaday ku jireen. Jannada lagama geeriyoodo, jannada lagama dhinto, laakiin ballankii alle markii ay oofin waayaan aadam iyo ooridiisii, cawraa timid jannaduna dee laguma dhex cawroodo. Oo waxa weeyaan dee waa meel ilaahay ugu talagalay, yacnii quruxdeeda iyo nabadeeda iyo nolosheeda. Haddana geeri baa timid, oo ereyga geeri ayaa isna abuurmay. Waxaa kaloo haddana meesha ka abuurmay oo erey bixintan iyo arrimahan isku qoful markaan eegay, gaajo wax la yidhaahdo oo iyadana jirin. Jannada laguma dhex gaajoodo. Second, yacni wixii maankaagu soo ku soo dhaco waad helaysay. Marka qaybtan hore arrintaasi ayaan cilmi afeedka ayaan maanta ugu talagalay inaan intaa ku daahfuro. Waa wax badan oo marba inaan ka soo darsan doonno. Waxaan uga gol leeyahay afkan soomaaliga inuu yahay af guun ah oo la qariyay oo la daday, laakiin sababta uu af soomaaligeenni af ah xooggiisa iyo awooddiisu ku xajistay waxa weeyeen waa afnimada iyo afka oo af barakaysan, af barakaysan oo ay abuureen dad barakaysan oo alla caabud ah oo alla ka cabsile oo hal abuurkoogii iyo ka bilowday iyaga qisadooda. Yacni ereyada markaad eegto waxaad ku soo baxaya af soomaaliga inuu ka soo abuurmay, ka soo dhex baxay qisadii nebi aadam iyo cawo, iyadana cawo iyo nebi aadam inuu ka soo dhex baxay ayaa ku yacni ku iftiib yacni ku baxayso. Haddii marka af noocaas uu yahay oo uu duriyadihiisa ilaa aadam calayhi salaam marka loo dhameeyo wax walba oo ilaahay subxaanahu watacaala waatalee garabku ka taabta ka darbaaxay, dabadeedna gacantiisa la tusay, dabadeedna waxaa la tusay dhammaan inta garab dhabarkiisa la masaxay, ayaa wixii aadam u dhali doono oo dhan ayaa la tusay. Oo waa kan aadam oranaya arkayo mid ka mid a duriyadiisa oo oranaya ilaahayow, waayo qofkaasaa nuurkiisa u baxayo oo la leeyahay waa mid ka mid a duriyadaada, oo waxaa la yihahdaa daawuud, waa nebi daawuud calayhi salaam. Marka dad wanaagsan inay ka dhalan doonaan iyo dad muxsiniina iyo dad maxaa la yihahdaa yacni diinta iyo ilaahay u gargaara waxoo dhan waa la sii sheegay. Afkan marka, afkan soomaaligu waa af markaas intaas soo jiray oo dhibaatooyin badan soo maray oo halaag badan soo maray. Waxaynu u iman doonaa, ka hadli doonaa geeridii qaabkii u dhacday, qaabiil iyo habiil, gabdhihii laysku laayay magacdooda iyo sida uu magac soomaali u yahay. Waxaanu usoo iman doonaa taxanaha ilaa nebi nuux calayhi salaam, ilaa nuux wixii ka dambeeyey, ilaa xilligii la bilaabay in yacni ilaahay loo shirk yeelo oo ilaahay wax la yacni wax la sameeyo la ilaahaysto xilligii la sameeyey. Taariikhdan oo dhan, af soomaaligan oo dhan halkaasuu ku qoran yahay. Marka barnaamijkeennan sooyaal iyo sinji qaybteennan maantan ugu magac darnay sidee buu ku lumay sooyaalka ama taariikhda soomaaliga. Xubinta ama qodobka aan kaga hadlayna ah taariikh afeed ama cilmi afeedka, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Qodobada kalena waan sii wadi doonaa. Ujeedada ugu weyn ee aanu barnaamijkan u daahfurayno waxa weeye, qof kasta oo soomaaliya oo doonaya inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo, inuu fahmo cilmiga yacni awoodda af soomaaliga uu leeyahay, in uu fahmo inuusan ahayn qof shalay abuurmay oo iska mala awaal ku nool, inuu yahay qof leh afkii ugu buunsan dunida, inuu yahay inuu yahay qofka soomaaliga ah waxa dunidan joogo oo dhan meesha ay kasoo dheegteen in bulshadu ay fahanto oy walaahowga iyo isirwalaaca iyo balaayada iyo karaan ka nimid iyo ay ka baxaan. Talo iyo tusaale, wixii aad jeceshahay inaad wax ku darsato, wixii aad jeceshahay inaad bulshada usoo gudbiso, waxaad inagu soo tabin kartaa ama nagu soo gudbin kartaa ciwaankeena ah iro@gmail.com ama irotv.com. barnaamijka oo isku soo dubariday hay-adda loo yaqaano Carre Adag oo ka hadasha dhaqanka, afka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed oo hoos tagta hay-adda ballaaran loo yaqaano Somalitology,
anigoo ah suuxa fabrano barnaamijka idiin soo gudbinayay ayro tv oo mar walba idinku heelan inay wax idiin soo bandhigto waxyaabaha idinka daahsoon waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillaah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.